hawl wadanada baarlamaanka iyo shaqaalaha ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa maanta tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana soo xiray tababarkaasi mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka aqalka sare. Maxamed Nuur Shariifka ayaa soo jeedinaya qodobkan. Tababarkan waxa uu soconayaa muddo 6 maalmood ah, waxaana ka qayb qaadanaya xogayaasha ku xigeenada baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo shaqaalaha labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana soo qaban qaabiyay golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tababarka intuu soconayo waxaa lagu baranayaa casharro ku saabsan howlaha baarlamaanka oo looga dar lahaa kor u qaadista aqoonta shaqaalaha baarlamaanada. Xiritaanka tababarka ayaa waxaa ka hadlay xogayaha guud ee golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, waxauna sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay shaqaalaha baarlamaanka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Runtii waxay ahayd waqti badan baad geliseen idinka iyo macallinka casharka bixinayay oo isaguna meel fog inooga yimi, laakiin ah shaqsi runtii aqoon iyo xirfadna u leh ayna u dheer tahay jacayl iyo walaaltinimo kale oo qowmiyadeed. Waa nin Masri ah, asalkiisu Masri yahay, laakiin khibradda uu leeyahay waddanka jacayl uu qabana runtii waqti badan geliyey in uu aqoonta uu leeyahay inuu nala wadaago loogana faa'iidaysto golayaasha baarlamaanada Soomaaliya meel kastay jiraan. Marka isagana waxaan leeyahay, waxaan doonayaa inaad hal mar aad mahadnaq gaara isaga aad u siisaan arrinka shaqada uu qabtay oo aad tiraahdaan waa mahadsan tahay Dr. Saawi. Samsam Ibraahin Cali, gudoomiyaha guddiga garsoorka arrimaha diinta oo qaabta xuquuqulisaanka haweenka caruurta ee golaha aqalka sare, ayaa tababarka ka hadashay waxayna sheegtay in wax wanaagsan ay tahay in shaqaalaha baarlamaanada federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada tababar ku aadan shaqadooda loo furo. Waxaana rajaynaynaa aqoon kororsigii aad qaadateen inaad kula noqoteen deegaamadiina ka aqal sare ahaan annaga sharaf gaar ahay noo sii tahay isteediyadii aan ka soo jeednay in aan xogayaashooda marti gelino sharaf iyo karaamay noo tahay. Soo dhowaada waxaan idiin rajaynaynaa guul workshopkan inuusan noqonin kii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey, uu noqdo bilow fiican lana sii dardargeliyo. Tababarkan ayaa waxaa soo xiray Axmed Macalin Nadiir, gudoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada arrimaha bini'aadnimada warfaafinta dhaqanka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxauna sheegay in tababarkan ay si aada ula socdeen maalmaha uu soconayay ugana mahad celinayaan UNDP oo gacan ka siisay. Runtii aqoontu waa wax loo baahan yahay in mar walbaba la helo. Annaga aqalka sare ahaan, maadaama aan nahay wakiiladii ee maamulada, waxaan mar walbaba aan hiigsanaynaa talada iyaduna ay ku jirtaa ka mid tahay in aqoonta xogayaasha iyo shaqaalaha baarlamaanada maamulada in la kordhiyo, sarana loo qaado. Tababarkii aad qaadateen, isbarashadii aad isbarateen waa inoo xiran yahay. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.